daawadaha qiimaha badan oo halkani waa ka boro free course waxa ku diyaarsan 12 course dhamaantoodna way furan yihiin waqti kasta waana free haddii aad horeyn nolo joogaan waxaan kaa codsan lahaa ugaaska qiimaha badan oo nagu soo biirto inagoon aad ayaan kuu soo dhoweyn lahay sidoo kale waxaan kaa codsan lahaa inaad muuqaalka hallay ka saadho muuqaalkani waxaan ku baran doonaa qaabka loo samaysto jadwal qurux badan loo nidaamiyo loo dhiirigareeyo wax looga bedelo loo hagaajiyo runtii waxaan oran karaa muuqaalkani wuxuu wataa xiise gooniya tablka waxa loo yaqaano ama jadwalka waxa loo yaqaano hadda midkaa u taqaanaba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee la duuniya ka barato powerpointiga sida darteed muuqaalkani waxaan ku falanqayn doonaa kuna faaqidi doonaa anagoo kaashan doonaa alla subxaanahu watacaala wax walba ku tacalluqa tablka waan israacinayaa waxaana kusoo koobi doonaa waqti daqiiqda kooban haddii muuqaalku nala dheeraado waxaan ka cuddaarinayaa muuqaalkii uu dheeraaday laakiin markasta waa cilmi kordhay aqoon kordhay iyo faa'iido kordhay saxiixa qiimaha badan marka aan doonayo inaan samaysto jadwal ama table aan samaysto oo aan doonayo inaan ku qorto ardadayda waxyaabaha aan doonayo iyo shaqooyinka qiimaha kala duwan waxaan tagayaa meesha loo yaqaano insert tab markaan insert tab tago halkan waxaan ka xulanayaa qaybtan groupkan ayaa waxaan ka xulanayaa inay ku qoran tahay table marka eliga aan soo furo marka ugu horeysaba waa kuwan table waa kuwan ujeedaa haddaba kuwan waxaa loo isticmaalaa jadwalka marki la dejinayo sida ahaan tusaale ahaan oo kale arday ayaa imtixaan gashay waxaa ladoo imtixaanka soo dejiyo kale marka qaybna waxaa lagu qoraya imtixaamaadkii qaybna waxaa lagu qoraya jadwalka inkastoo loo isticmaalo excelka haddana powerpointiga mararka qaar waa isticmaali kartaa sidoo kale marka aad doonayso inaad degsato oo kale maalmaha kale marka aad doonayso inaad degsato oo kale ayaa dooranaysaa waxaa filaya waad fahantid oo qaabkaas ayaa loo doortaa haddaba waxaan doonay inaan laba kale barato colom iyo row markaan sharaxaynay bow kaa sharaxaynay excelkan idhaahdee waan soo barana colom iyo row haddaba asxaabtii kabacdi nagu soo birtay oo aan soo daawan excelka runtii waxaan kugula talin lahaa ugaaska qiimaha badan oo haddii aad doonayso inaad fahanto casharkan powerpointiga waxaa kusoo bilowday wordka waxaa ku xujisa excelka powerpointiga marka waa fahmaysaa oo wax dhibla kuma kala duwana sidaa darteed hadda aa kukala fahmsiyo colom iyo row jadwalka horta ka muuqda wuxuu leeyahay qayb la yiraahdo colom iyo qayb la yiraahdo row horta marka horeysa aan caadi ka dhigo iriga yarka ayaan soo furaya halkan waxa ka doonaya clear haddaba haddii aan si fudud ku kala fahmsiyo colom waa istaag qaybtan ayaa waxaa loo yaqaanaa colom xafida waad fahan hadda kuu caamisa waxaa loo yaqaanaa waa colom haddii aan ku idhaahdo colom ayaan doortay ama colom ayaan dhalgareeyey ama colom ayaan wax ku darsanaya waa taqaanaa colomka waa sida tiirkii rowna waa sida jiifkii oo kale marka qaybahan ayaa waxaa loo yaqaanaa jiifka ayaa waxaa loo yaqaanaa row horta intaa kala baranno haddaba saxiixa qiimaha badanow intaa marka aan kala baranay colom iyo rowa taabka ayaa loo samaystaa marka aad doonaysid tusaale ahaan hadda waxaan halkan ku qoranayaa kale axad sabti baan ka wadaa sabti halkan waxaan ku qoranayaa axad waxaan ku qoranayaa isniin halkan waxaan ku qoranayaa isniin oo kale marka maalmihii oo kale waxaan qaban lahaa oo kale talaado waxaan ku qoranayaa arbaco isku tusaal halkan waxaan ku qoranayaa khamiis oo kale jumca oo kale waa iska example oo kale marka intaas ma doonay iga soo gaabi dabcan xoogaa hoos uu iska kala galay marka intaas ku daa adigu maalmihii oo kooban ayaan ka dhigay dabcan haddaan kusoo koobo maalmihii oo kooban ayaan ka dhigay marka tusaale kale hadda maxaan qabtaa ama hadda maxaan bixinayaa xisaab jimcadana waxyaabahaas kale ayaa lagu qorqortaa marka qaybta waxaan filay waad fahantay haddii aan ku laabano inserti waxaan ku jira qaybtan ugu horeyse qaybtan qaybka loo abuurto hadaad doonaysa hal intee colom ayaa doonaysaa waxaan doonayaa afar colom intee row u doonaysaa intee row u doonaysa waxaan u doonayaa laba oo kale hadda ujeeda laba ayaa caqli waxsan saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal marka toban ur sideed maka noqonaysaa toban colom iyo sideed row ayay noqonaysaa hadaa saaxiibada qiimaha badanow
qaabkaas ayaa u samaysanaysaa haddaa u baahan tahay. Haddii aad doonayso waxaa ku dhufanaysaa insert tab. Waa haddii aa halkan ka weyd, tusaale ahaan waxaan samaysanayaa oo kale waxaan samey hadda halkan waxa ku ogyahay 18 ayuu ku ogyahay, waa 18 column iyo 8 row ayuu ku ogyahay. Haddii aan doonayo ka hor inaan samaysto 20 column iyo 20 row halkan laga heli maayaa, waxaan ku dhufanayaa insert tab. Wuxuu kuleeyahay halkan intee column, waxaan kuu sheegay column waa istaag, waxaan leeyahay 20 column, intee row waxaan leeyahay 10 row, ogsoonowna halkan kuma jirto, waxaan leeyahay okay. Ujeeda qaabka ayaa laygu sameeyey. Haddii aa marka ugu soo ceshood saaxiib ama saaxiibadayda qiimaha badanay, marka aad doonayso inaad samaysato column ama row fara badan, tusaale ahaan oo kale 200 ayaad doonaysaa inaad samaysato, haqan fiiri kuma jiro, 10 buu ku joogaa. Marka waxaa doonaya ka badan, insert ayaa ku dhufanaya. Halkan waxaan ku qoraya waxa aan doono, haddaan ku qoro 100 fiiri 100 oo kale wuxuu leeyahay 75 ayaa ugu badan, 75 ayaa ugu badan. War contoka igarigu baan leeyahay, contoka badan ma warrabeen. Halkana maxaa ugu badan? Asana 75 baa ugu badan, asana waxaan leeyahay waxaa iga dhigtaa 40 iga dhig. Okay, xoogaa ayuu wareejinayaa, kabacdina waa la ii sameeyey, waa ujeedaa. Aad ayuu qurux badan yahay runtii. Haddii aan ka qaado halkan ilga yarka ayaan furayaa, clear table ayaan leeyahay. Marka wakaas saas u qurux badan, markaad waxa ku qoranaysaa waxa ala waxaa doonto ogaasaa u weyne. Saaxiibka qiimaha badan qaabka ayaa loo sameeyaa. Waxaan ku jirnaa inserti, weliba meesha ugu horreysa aan ku jirnaa. Ujeedaa haddii aad ku dhufatay dharow ku qorantay dharow table waa sawir, saayaa u sawir wajinaysaa haye. Haddana waxaan leeyahay insert igu laabo halkan kasoo waxee, haddana taro isoo waxee, haddana waxaan leeyahay intan oo kale. Ujeeda hadda waan sawirtay xoogaa dadaa ujeedana wakaas. Marka qaabkaasna waa loo samaystaa. Weli waxaan kugu jirnaa meeshii u horreysay, kan excel meesha ku qoranta haddaa ku dhufato wuxuu kugu sahlayaa qaabka excel kii oo kale. Macnaha powerpoint ayaa waxa ka dhex abuuraysa excel oo kale, macnaha hadda wuu isbedelay, hadda excel buu isku bedelay. Ujeeda hadda meesha yarta ayaan qabanayaa, waan soo weynaynayaa, waan soo weynaynayaa. Ujeeda wuxuu isku bedelay qaabkii excel kii oo kale. Marka runtii waxaan oran karaa waa aad buu qurux badan yahay. Haddaba ujeeda excel kii, ujeeda hadda kuwan yarka waxa la oran jiray cell, kuwan waa la mid. Marka cell ayaa la yiraahdaa kuwan, waa excel kii caadi ah. Halkan hadda soo fiirso waa excel, hadda lacagti waa tafiiri, lacagta hadda waa tanday dollarka daa ubaahan tahay, hadda ingiliishka ubaahan tahay, hadda yuuroda ubaahan tahay, chinese daa ubaahan tahay, daa ubaahan tahay chf, waxa oran halka. Haddaa ku barta more, haddaa ku dhufatana waxyaa badan. Marka waa waxa ka dhex abuurtay hadda powerpoint ayaa wax kasa dhex abuurtay, excel ayaa kasa dhex abuurtay. Marka qaabkaasna waa qaab la sameeyo. Marka aad doonayso inaad powerpoint aad isticmaaliyo excel ka samaysana, halka ayaad ka samaysanaysaa. Xafiriya waad fahantay. Insert ayaan tagayaa, halka waxaan ka xulanayaa table. Marka qaybta waan soo dhameeyey, soo ahaan kale hadda intaan kale ayaan xulanayaa, intaan kale ayaan xulanayaa. Saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaan filayaa waad fahantay qaabka loo sameeyo. Hadda waxaan baran doonaa qaabka loo bedelo macnaha colorkiisa, quruxdiisa. Qaybtan ayaad imaanaysaa ka qoran table style. Markaad ku dhufato ilgeerka ayaa soo furaysaa, dhammaantan qaybaha midka aad doonto ayaad ka dhigan kartaa. Ujeeda suu beddeliyo qaybahan oo kale. Marka haddii hadda kaagu disto kale waa ujeeda. Halkan waxa ku qoranaysaa waxaad doonto, waxaad isnin, talaado, arbaco, khamiis. Marka qaybtan waa qaybta loo bedelo midabkiisa iyo kalarkiisa, qaybta loo bedelo. Waxaan filayaa haddaa kaagu dhufato ujeeda saas ka dhigayaa, qaybahan kalena saas ka dhigayaa. Marka waa qaybta loo bedelo stylkiisa iyo quruxdiisa, qaabkaas ayaa loo bedelaa. Waxaan filayaa qaybtaasna waa fahantay. Kaas ayaa tusaale ahaan kaasoo kale ayaan doortay. Halkan waxaa ku qoran axad ayaan ku qortay, halkana waxaan ku qortay xisaab ayaan qoray oo kale xisaab. Hadda waxaan doonayaa xisaabtan aan doorto horta, hadda waxaan doonayaa xisaabtan in aan ka bedelo farta ama qoraalka oo kale. Maxaan sameynayaa? Homka ayaan tagayaa, halkan ayaan waxaan ka bedelayaa qoraalka xisaabta markii aan qorto oo kale. Waan bedeli karaa, waxaan rabaa ku sameyn karaa sidii markii cashirka aan kusoo baranaynay, textiga ayaan ku sameyn karaa waxa waxaan doono. Kana sidoo kale waan dooranayaa, halkan ayaan waxaan ka bedelayaa waxa waxaan rabo, farta halkan ayaan ka bedeli karaa, waxaan rabaa ayaan kasoo ku sameyn karaa.
waxaan filay waad fahanta kan haddaan doonaya dhidgarayo maxaan samaynaya aan weyneyo amaan yareeyo hadaan rabay inaan dhidgarayo halkaa ayaan doonanayaa waxaan doonanayaa edit ama backspace midkaadba aan doono ayaan taabanaya hadaan kuu soo celiyo haddana waxaan taabanayaa backspace labadaba ku dhidgarayn kartaa haddii aad doonaysa inaan khalad aa ka noqoto maxaa samaynaysaa waxaa samaynaysaa control z ayaa samaynaysaa wuu isoo noqda hadda haddaan rabay dhidgarayo sias ayaa samaynaysaa marka saaxiibada qiimaa qaybta waad fahantay waxaan filaya waad fahantay qaybtaas haddana waxaan baran doonaa qaabka wax loogu soo daro qaabka wax loogu soo daro aan ka noqdo hadda waxaan doonayaa axadda hoosteeda inaan wax ku darsado jadwal kole solaan kale kan oo kale aan iska dhilgarayo waxaan tegayaa insert halkan waxaan ku darsanayaa mid kale saddex aa isoo door waxay gartaa kaas iga dhig cafwan kaasoo kale iga soo dhig halkaan kusoo qodhaa axad halkan waxaan ku qodhaa xisaab waxaan ku qodhaa carabi waxaan ku qodhaa waxaan ku qorayaa faransiis oo kale iska faransiis marka saa markaa u qortay ayaa waxaan ilaawayay halkan carabiga hoostiisa ah waxaan ku qori lahaa english inaan ilaawdo marka waxaan doonaya inaan kusoo siyaasado meeshaan manaha jadwal inaan kusoo siyaasado waxaan samaynaya kale waan dooranayaa meesha aad doonsa inaan ku darsatid ayaad dooranaysaa halkan waxaa ka xulanaysaa layout waxaan fili waad fahantay halkan ayaa imaanaysaa marka marka insert above row insert below columns insert left insert row hadda meesha aad doonaysa inaan wax ku darsato ma waxaad doonaysaa row inaad kor kaga darsato haddaan kuta fiiri korkeeda ayaa laygu daraa ujeedaa haddaan rabo waxaa laga darayaa hoosteeda oo horta aan ka noqdo hadda ujeedaad kan wuxuu qaabilsan yahay waa kor kanna waa hoos kanna waa dhinaca left iyo midigta bidix ayaan ka wadaa kanna waa midigta fiiri haddaan doonay inaan ku darsado midigta cariri midigtiisa waa ujeeda waa laygu dara haddii aan doonayo inaan ku darsado bidixdana waa ku darsado haddii aan doonayo inaan hoosta kaga daro fiiri waan ku daro kaas marka halkan waxaan ku qoranayaa english maan ku qoranaya english english haddana xisaabta korkeeda ayaa waxaan doonaya inaan waxkale ku qorto maxaa samaynaya xisaabta ayaan dooranayaa halkan ayaa maanaya kaa ku qoran tahay baab ayaan ku dhufanayaa ujeeda waa laygu dara aan ka noqdo waxaan doonayaa dhinacan inaan wax ku darsado maxaa samaynaya kan ayaa imaanaya ku qoranta right waa laygu daraa haddii aan doonaya inaan ku darsado bidixan waa laygu daraya kaas marka qaabkaas waa qaabka loogu darsado marka aad doonaysa meel kamid inaan wax ku darsato solaan kale hadda kano kale waa iska dhilgaraynaya kale iga dhilgare marka waa dooranaysaa ls baa leeda insert tab halkan intan kale isoo door ilgan isoo fur halkan waxaan ka dooranayaa intaasoo kale haddana waxaan baran doonaa sida laiskugu furi lahaa saddexdan oo kale saddexdan se iskugu furi karnaa marka hore waxaa loo yaqaana sels baa loo yaqaan marka intan ayaan doonaya isku furo waxaan tagaya late out halkan ayaa waxaan ka dooranayaa merge sels marka mana ku dhufta fiiri waa laisugu ka darayaa dhammaantid ujeeda waa laisku dara fiiri halkan waxaan ku qorayaa waxaan diyaarinayaa mti caankii shahriga kabacdina waxaan ku qoraya waxaa laba xaado marka qaabkaasna waa qaabka waxaa ku dhufanaysaa haddaan kugu soo celiyo halkan ayaa imaanaysaa meesha ku qorantahay merge sels ayaa ku dhufanaysaa manaa ku dhufto waa laisugu kahi darayaa saaxiibkii qiimaha badanow hadda waxaan soo bartay qaabka laisugu daro merge sels qaabka laisugu daro haddana waxaan baran doonaa qaabka aad ku darsan lahayd sels cusub oo tusaalahaan oo kale waxaad doonaysaa inaad meeshaan ka koreysa aad ku darsato kale jadwalka noocaan oo kale maxaa samaynaysaa waxaa aad tegaysaa meeshaan ku calaamaday ku qorantahay maa ku dhufato halkan wuxuu kuleeyahay intiyo number ayaa ku daraysa waxaan leeyahay laba igu dar halkana waxaan leeyahay laba igu dar marka meeshaa ka koreysa ayuu igusoo daray doona fiiri ukaa laygu soo daray tusaale hadda waxaan leeyahay halkan ayaa doona inaan ku darsado hadduu ii doorin waayo maxaa samaynayaa hadduu ii doorin waayo waxaan tegayaa marka u horeysa late out ayaan tegayaa halkan ayaa wax ku dhufanaya marka halkan wuxuu kuleeyay waa doorashada selecti waa doorashada selecti taabka doora dhammaantiis ujeeda marka haddaan doonayo hadda ka laabto aan dhaho waxay dhaa colom wuu ii dooray haddaan kalaata row ii door dhaha wuu ii dooray ukaas marka hadda dhammaantaas igu dooraya hadda waxaan doonayaa in aan halkan wax ku darsado
tagaya split halkan wax leeyahay inta ugu soo daraa waxaan leeyahay hal igu soo dar wada hal halanka hal igu soo dar loo jeedaa halka inta lagu soo dardaa ugu noqdo hadana saas u ahaa hadana saas laga dhigo marka fiiri qaabkaas ayaa lagu soo dar marka qaabkaasna waa qaabka loogu soo darsado wax haddaan kala laabto sidii hore kusoo celiyo design aan tago qaybtan aan kasii xusho marka qaybta ayaan ku dhufanaya marka daawadaha qiimaha badan hadda waxa filaya waxaan baa baxay qaabka wax lagu ruuxiyay marka haddaan duuniya ku warran kuwaana inaan naqshad gaar siiyo maxaan sameynaya kuwaana kale ima waxaan doonaya midab inaan siiyo kale midab qaybtaas ayaan dooranayaa halkan ayaa imaanaya wax ku qoranta shaab midka ayaan siinaya ama midkan ayaan siinaya midkan ayaan siinaya midka aan doonaya kadhigi karto ana kore kuwaana waxaan ka dhigi karaa midabka aan doono halkan ayaan kasakarsana imaan doona marka qaabkaasna waa qaabka loogu naqshadeeyo oo qaybba waxaa ka dhigi kardhaa midabka aad doonto ayaa qayb ka dhigi kardhaa haddii aan doonaya ka hor inaan qaybta tiro qaybtan qayb waxaan doonaya inaan tirtiro kale ama qaybba baasha kale maxaa sameynaya waan dooranayaa qaybtan ay ku qoranta draw table qaybta ku xigta qaybtan isa ku qoranta ayaan taabanayaa waxaa soo qaadanayaa oo jeedaa dayba waa tirtira fiiri kan waa kan waa darowgay kana waa tirtiriti marka haddaan ka laabto kale aan ka laabto kale oo hadda mid cusub aan soo samaysto aan kan kusoo waxeeyo marka hore aan ka qaado tabir ayaan tegayaa fiiri waa ujeeda u baabi'u cunayaa saasaa u jirta daa u baahan tahay u jeedaa marka u jeeda hadda si usoo cunay hadaan kusii wado nag u kasii dhigaya marka hadaan inaan sawirana kasan ku dhufanayaa hadda fiiri waan soo celinayaa kaas waa sameeyey kana waa sameeyey markana waxaa lamid iga samee markaana mid iga samee laba iga samee hadda doonaysa qaabkaas ayaa loo samaystaa aada waa iskaga falcadaya lakiin hadhow dee adigu waa qurxinaysaa waa hagaajinaysaa marka ben color haddii aan doonaya ka warna inaa midka aan sawiraba mida quruxan loo yeeyo halkaan imaanaya halkan ayaan soo fariya waxaa ka dhiga guduud hadda midka aan sawiro fiidus u noqonayo fiiri midabkiisa fiiri guduud buu noqdaa maxay ka bedelay meesha ku qorantay ben color ayaan ku dhufanaysaa midab kale ayaan hadda samaynayaa dharow baan leeyahay halkan waxaa iga dhigtaa mid kale guduuda ayaan leeyahay halkan waxaan leeyahay kaa ku sameeyay marka waa ujeedaa qaabkaasna waa qaabka loo sawiro marka daawadaha qiimaha badan qaabkaasna waa qaabka loo sawiro waxaan ku rajayn doonaa inaa wax badan waxun ka fahantay waxaan filaya inaa waxun ka fahantay marka hadaa hadda mid caadiya soo samaysan oo kale hadda mid caadiya ayaan samaysanaynaa iskili garanayna kan backspace waan ku dhufanaynaa insarti baan tegaynaa halkan ayaan ka dooranayaa midka aan doono waxaan ka dooranaynaa halkan waxaan kasii dooranaynaa clear table marka waxaan ku qoranaa halkan intaan kore midab gaaran ka dhiganaynaa waxaan tegaynaa shaabka waxaan leenaa guduud nooga dhig halkan waxaan ku qoraynaa waxaan ku qoraynaa sabti sabaq soo qaadaynaa axadna a isniinna i talaadana ta arbacana a khamiis naha jimcana ja haddii aad u baahan tahayna waxaad tegaysa meesha ku qoran tahay load outka halkan ayaa ka dooranaysa midka u baahan marka hadaad doonay inaad dhidigarayso kale oo ujeeda qaas ayaa taabanaysa marka horeysa wadan saaf ugu doornaada kabacdna delete delete markaad doorato wuxuu ku siinayaa dhowr option ma waxaad doonaysaa columnka inaad dhidigarayso haddaad kuusoo cesho kale control z dhaho kale aan ku laabto kale wuxuu ku leeyahay columnka miyaad dhidigaraynaysa mise rowga mise taabaka dhammaantiso kale marka hadda midkii aad dhigaranaysa adiga kala garanaya taabna rowna waa noocan column waa noocan rowna waa nooca marka midka aad doonaysa halkaas ayaa ka dooranaysaa haddii aad row dhigaranaysa hadii column dhigaranaysa marka daawadaha qiimaha badan waxaa filaya wax maa kaa baxay wixii intaa dhamaystiran adiga ayaa kudarsan doona buenenikis hadda waxaa filaya wax kaloo hadda igu haray ma iisa jirin marka qaybtan aad soo fiiriso
isla qaybtii aan staylkii ayaa qaybtaana ka mid tahay tibal stayl options. Marka aad doonayso kale tusaahaan qaada da'da kaa doorto ujeedaa qaybtaas ayaa lii calaamadiyo mid lii gashay hadaan last kudhufta meesha u dambeysa ayaa lii calaamadinaya hadaan kudhuftana wakaas marka qaybahan iskaga farfalaad adigu wax iskaga wax waxayso marka iskaga farfalaad adiga wax badan fahmi doona haddii aad u baahantay andhuwan waa ka laabasho ridhuwan waa ka laabasho waa kuwan halkaana waxaa lagugu soo bixin gareeyey waa quick access toolbarkii aan soo sharaxinay halkaana waxaa kugu taxan waa quick access tales wordskii ayaa aada u taxan marka mid kaa doonto ayaad ka doonaysaa waa qoraalay baan tidhiwirto fadlan wixii intaa ka dambeeya adigaa ku falaayi doona saxiibkiina badanu waxaan filayaa wax kaloo hadda annaga noo dhiman ma isa jirinin aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiin.